سلام الله عليكم في نمونا اكسان قيارتين ملك استواجوكتان كسور دواد احبين تكواد اخبار بالجملة شكوين كيوغوا وينا دوني دو كبادة عاكتين وكوين عاوة محاك عصب سوغة كليبسيغا دوني دو كبادة عاكت عاوة آد بي مركاسي أصبين إساي وسوغة كليبسيغا غيسا قارا يولاي هاي ورربا دانا يانا دي كاها يا موقت هاي ويلكي فيتر روكي عينو اسكد دي من سيتي ما من سيتي بالا اسكد دي ده عانوكن ما محاد عي عوا عوا ياد كذا بوجان دون تايو. سيشارك البرامج كو حتى بجريني شركة دا ايفون هذا كنت ازاك سمارت فوني سوحي كله دا هاي. ايفون 15 كهالي انكو جو بدلو ايفون 13 كي 11 كي ادو ده تي. لك امر كذا كجارسية جونا. انا كو بلوني ويل كي فالفيردي او حلي يعني كو حنا هاي ملكيس ويل كتر سن كو حدا كو بدا عكت ريال مدريد. كاس او همون قبا ان كو بي قادان. انا كو ادبان كو حماس صدي سنة عيارنا كلن كدربي بويري مركا. عيار عجيبة ولبا انا waxaan awoodnaa inaan u dagaalno koobab dhowr ah buuri markaasii aad bay igu sharaf leedahay wuxuu xasuustaa buuri wixii muraata ee tackle-kii aan ku qabtay markaasii laakiin wuxuu yiri anigu wax badan dafaasiil ma xasuusto markaasii bal wuxuu yiri super in markaasii koobka anagu aan xaqiiqi markaa aad buu muhiim igu ahaa buuri waan wax qurux badan markaasii laakiin tackle-kii wax la sheegayo dad baa iska tilmaamay laakiin aniga xusuus gaar ah oo ii leedahay ma jirto wuxuu diidayaa ma ka cararaya markaa in la beegsado markaasii sidoo kale Carlito Ancelotti oo isagu ka tirsan kooxda kubadda cagta ee markii Real Madrid ahna macallinka kooxda dhawaan heshiiska loogu daray ayaa wuxuu ka hadlayaa kulamada Real Madrid iyo Atletico iyo Barcelona iyo Osasuna oo ka dhici doona magaalada Riyadh ee dalka boqortooyada Saudi Arabia. Saudigu wuxuu ku bixiyay kulamadan inay ciyaaraan sanadkii 4ta kulan waa 2-2 iyo finalka Soomaa wuxuu ku bixiyay lacag dhan hadda 40 milyan sanadkii. مركزته هالك على تو أفرتك وعود على سينيا أفرت مليون أو يورو مركها إماجين مركزي بعكته العقود ولا جمع قبني لكن ثقافة بالشدة بار الربا إن لجو بدلو هذا kubada cagta ee markaasii Liverpool wiilkii hore ugu ciyaaray jiray Sadio Mane boqorkii kubada cagta Afrika ninka Afrika waa nin aad markaa loo qadariyo wiilba xitaa waa ka fiican yahay fircoonka masaarida Mohamed Salah maxaa yeelay ninkan waa nin aad diintiis ugu dhagan markaasii mana jecla markaasii dulmiga iyo isla weynida iyo isboonbonisto ninkan waa guursaday ugu dambeyn gruubka ee buu galay iskaabulo waa ka baxay markaasii ninkan hadaba wuxuu guursaday gabadha Aisha Tamba la yiraahdo ama Aisha Tamba gabadha la yiraahdo ayuu guursaday maalin maalmaha kamid uu isagu yiri anigu suurtagal ma aha buu yiri gabar de jirkeedu qaawantahay oo social media ku joogto oo sameeyaan inaan maareeyay qoftan aniga ii dhaxdo macquul ma aha buu yiri ani qadaradeeda qof asturan oo diinta Ilaahay ku dhagan oo suuban oo toosan ayaa igu imaanaysaan laakiin qof kale anigu igu imaanaysaa maalin iska daayay buu iska hilmaan waxaas buu yiri saas buu isagu uga hadlayba markaa haddaba waan arki doonaayo wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ay markaasi qodobadan iyagu ahaayeen haddaba nadii kubadda cagta ee Real Madrid war baan kaaga hayaa wiilkii Alfonso Davies ahaa malikiyas buu isagu noqonayaa Madrid waxa waaye iska daba wareeg bay wadaa markaasi wiilkan Bavaria waa ku direysaa weliba Bavaria aad bay uga caraysan tahay waxa ay wado kooxda kubadda cagta ee malaki waxa la leeyahay wiilka dambeedka ee kooxda kubadda cagta Bavaria Alfonso Davies heshiiskiisu waa diideen oo taxadirkan waxay ku tiri annagu xilareedka dambe annaga ku qaadanayna weliba xitaa xilareedka markuu dhamaado kan kale kulama sugeyne diyaar baan u nahay miiska xaajoodkan kula fariisano weliba lacag jaban aan u gudbino markaan adigan si iyagu ay kuu soo diraan sidii dhacday Lewandowski sidii dhacday in ka badan hal xidig oo markaa suuqa kaliibsiga lagu qaatay weliba waxay siin doontaa dee lacag fiican isagu 13 milyan buu dalbaday baa leeyahay haddii uu isagu ogolaado heshiis laakiin waa la soo diiday mar rabaa la soo diiday laakiin adigu badac Madrid u xulada wardoqon baa tahay anaa rabaa inaan markaa ku kala kiciyo Madrid iska daa meelaha ma aragtay meel lagu dhunto oo wax laga soo kordhiyo maahe meesha bini aadamka u badan kale ee mobile leeyahay marka waan arki doonaa war wiilkii Vitor Roque ahaa waa wiil caan oo markaasi Barcelona ay saacan u gan waa isagu caan u cajiibo unbelievable aad baa loo garanayaa warkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan nadii kubadda cagta Man City iyadu inay dalbatay wiilkan ay doonaysa markaa wariyaha lagu magacaabo Javi Torres ayaa isagu wuxuu yiri Barcelona inta aysan laacibkan qaadan dalabaad baa jiray nadii kubadda cagta Man City ayaa waliba ka fiicnaa dalabaadka markaa laakiin wuxuu yiri Man City waa iska diiday markaa dhaqaale waliba u soo bandhigeen oo ka badan inta Barcelona u soo bandhigtay markaasi wuxuu yiri shukran wa mahadsantihiin anigu waxaan doonayaa inaan rabo inaan u ciyaarana midabka markaa blugrana ayaa rabaa inaan matalo aniga meel kale ma rabo
لكن أقصونه بريبا ذلك إنسان ملع الله وقتجيان كتوريان برجوها وعواه وحبا الله جستكوها غاركود من سايلان أقصونه يونايتد بدون سحتة مركزي وعو إيراني ورميدين شجع ما دون إيراني مركز ده قال مرة إيراني ألكا مرجع وانا كدهنا يونايتد شكله أنو سوى ناي ورفيرم وحال يقول لي هاي سير جيم ريدكليف وحال يمد بروجكت وين بيج بروجكت اي مركز اسقو عيوانو يايو لكن اقسونو بيج بروجكت وا جيري او ورقدي عان كاهي دي مركز ليفربول يو انجليز كانتا مركز ميله كلا دون اوسو كوفافين سوبر ليج لا دوناي اسقو ان لوو بلابو هدا بيج بروجكت ايو اسقو دونيا مركز انو هيرغليو ميدو كود وهاي تاهي ديبو ديسكا جرونك اول ترافورد جرونك اول ترافورد ديبو ديس لوو سميي 2005 تي با اوو دمبيس مركز بيا هادد غشيد روب كو اوسو كوغو سودا ايا ميشو واو مسقولهودي وعاي كوكايين بلايبا لوو عبايا واحد اركيسا مركز ان حتا aad maareeyo isagu marka uu xumaaday heer ingiriisku isagu diiri aniga kuma ciyaaray garoonka wanbare iyo kuwa kale ba haysta wiliba xitaa euro ay waa 2018 waa laga saaray garoomada lagu ciyaari doono sababto ah waa garoomo baba garoon baba yaa raba marka hadda xidiga baa loo iibinayaa wax badan baa lagu sameyn doonaayo sirjim waa kala kicinaya kooxdu baa leeyahay sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan hadaba hadii aanu eegno kooxda kubadda cagta ee markaas Chelsea waxay ciisaynaysaa Paulo Dybala caa wararkii ugu dambeeyay ee tilmaamayaan wararku waxay sheegayaan Toto Mercato ee wadanka Talyaaniga iyagu tilmaamayaan in hadii kubadda cagta Roma ay diyaar u tahay inay la hajooto Dybala si iyadu markaas ay ugu qanciso inuu iska diido joog marka nadii kubadda cagta Chelsea oo ogsoono Chelsea Tottenham Man United Juventus iyo kuwa kale baad daneenayo waliba xitaa ogsoono Juventus horob ugu ciyaari jiray ee way isfahmi waayeen heshiiskii sababtaas baan loo kordhin markaasi hadda waxa leeyahay naadiya badan baa xiiseynaya oo rabay inay qaataan laacibkan marka Mauricio Pochettino oo ku qanacsan yahay Leo Dybala in markaasi لاعب كان هذا سقو سفكي سلاو كان أدبون أدنانيا وأنا أرجنتينيس ده واسكو ودنو مركا ده يشكي يسكي عجل المركا سينا يسكو قليه المركا هذا بوح نكون شيء جدونا وحكاية بينيا أمبليفي بلا ولي بحتى الله عجب دونتيد وح نقول لي هاي نديك بعد عقد من سيتي وحلاقها ليا وكحد أقوب بدن إيشان جول يكبدن كوبدن سي أبطل إلى بكل المركا سي أنت باب جوارديولا يسوي كحدن وكبيري نديك بعد عقد أرسنال تاني وقت جا صدح يتوانجر بيسميسي شان جول يكبدن يجون إداليان إسبيري سو كرشان يتوان بيسميسي ليفربول سجال يتوان بيسميسي لكن باب جوارديولا هو سمي تاريخ وين وهو دقة أرين عليك تاني لدقو وهو كتة أرين مركا الله حس دون دنيك دو بعد عقدنا أيديه دون تولى وح سمي باب عدقار دون تامجري دون تو أفرتن إلى بقول ayuu isagu haystaa markaas oo shan gool iyo ka badan isagu ku badinayay isagu Man City ah odagaatin laanta ay isdhiin bilaash beetinta uga boobtay odagu waa balaayo waa ajeeb waa unbelievable waxa uu sameynayo waa wax saaxira sida kalmadu macna u leedahay bad injury ama bad news ayaa markaas soo baxay Bayer Leverkusen Boniface kidu koobka qaramada qaarada Afrika oo ka maqnaan doona bal wuxuu ka sii maqnaan doonaa laba bilood oo kale 3 months ayaa la tilmaamay inuu isagu maqnaan doono Fenerbahce aad u daneenaysa in Leonardo Bonucci uu soo duulo markaas Istanbul maalmada markaas arbacada ah warkii ugu dambeeyay ee tilmaamayaan waxa leeyahay Brian Gill waxa leeyahay amaaba marka laga shaqeynayo Fiore iyo Vinod ayaa daneenaya La City waxa seenaysa Stefano Sensi Arsensi Manoli ay ha Sensi ka waran aanu gan marbu balaaya ay oo kala kacsana waxa leeyahay Liverpool dhaawba soo gaaray wiilka markaas Trent Alexander Arnold iskaan baa lagu sameeyay dharbaaxa baan ku dhacday Liverpool wala Liverpool wala idin cabsi qaba indan kulmi doono xubinta mid labada insha Allah si shaar gareysa abdana wadaaga